مدحوينها دوران اي سومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ايا وحا هوريا لا افر عقبادو دو واوين وايا داكتا هاي سيداو اوغا قدبه ايا دو لغو ايجي دونو ميال كيس ايا مامل كيس وحيرك او غارسي سيهي ايا هالك اولا دونا ايو جموريا دا سومالي لان ان او كوخب صدق وحا او حفيسك ايمان ايا عبد الرحمن عيرو سومالي لان اوين اي بربرتو اون كبت باتي هاس ايا شيه دباتوين فرابادن ايا داوعي اي كويالي soo martay duufaanad diblomaasiyadeed iyo dabeylo siyaasadeed oo gilgilay lumisay saaxiibadii ay geeska ku lahayd qaarkood qabyaaladu ay sarreyso oo qaranimadii la iska ilaaway madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintuna ay isku milgay yihiin sina u wada go'aamiyaan mustaqbalka iyo masiirka diblomaasiyadeed abdirahmaan maxamed abdullahi ciirro madaxweynaha dooran ayaa guushiisa waxa ka dambeeya oo horseeday aragtiyo isirdiyeeya iyo siyaasiyiin aan isku mabda iyo isku mowqif toona ahayn hase yeeshee waxa ay ka mid aysnaayeen in madaxweyne biixi laga guuleysto tanina waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadayeen iyadoo taasi ay haatan ku guuleysteen una ka dhashay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland majaraha u qabanaya shanta sanadood ee soo socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyo xisbiga Wadani oo haatan noqday muxaafid waana caqabada koowaad ee horta la hoggaamiyahan cusub ee haatan la doortay sidii uu u kala hagi lahaa hoggaamiyeyaasha guusha u horseeday ee garbihiisa ahaa una kala badbaadin lahaa damacyada isdiidan ee ka midaysnaa uun in madaxweyne biixi la rido ayaa noqonaysa caqabada koowaad ee hortaala lagana filayo inuu ku guuleysan doono lambar laba doorka ay ku lahayd dowladda Jabuuti guushiisa iyo heshiiskii safkarada Itoobiya ayaa ah laba kale oo isdiidaya kuwaasi oo aan ku wada heshiin karayn magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciirro ayay ku noqonaysaa laba daranimo dooro madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa Jabuutina aan ka maarmi karin oo lumin karin saaxiibtinimadeeda dowladda Itoobiyaana ka bixi karin heshiiskeedii oo waxa uu luminayaa guud ahaanba kalsoonidii ay shacabka reer Soomaaliland siiyeen maadaama uu yahay wada aqoonsi oo uu sii jeexay madaxweynihii hore inkastoo uu yahay diblomaasi siyaasadda arrimaha dibadda aqoon badan u leh waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee horyaalla iyadoo laga eegayo inuu laba shimbirood dhagax ku wada dilo lambar saddex dagaalka bariga oo soo socday labadii sanadood ee ugu dambeysay kana aloosan saddexda gobol ee ku yaala bariga Soomaaliland ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro laga doonayaa xalkiisi iyo sidii uu u waajihi lahaa tani ayaa ah mid adag oo aan sahlanayn marka loo eego xaaladu halka ay gaarsiisan tahay haatan qariirada Soomaaliland oo aanu ka tanaasuli karin maadaama uu ku dhaaranayo dalka iyo diinta iyo dadkaba inuu ilaaliyo iyo dhinaca magaalada Laascaanood oo raaligelintoodu ay tahay inay calankooda buluuga ah haystaan ayaa iyaguna noqonaya laba daran mid dooro waana mid kale oo xalkeeda laga doonayo iyo caqabad hortaala lambar afar midaynta mucaaradka iyo muxaafidka iyadoo aan la kala guuleysan ayay Soomaaliland wada guuleysatay balse waxaa jira xubno ka tirsan xukuumaddii hore oo si weyn u dhaliili jiray siyaasadda mucaaradka iyadoo loolankii iyo hirdankii soo dhex maray ay ahaayeen kuwa ugu horreeya ee u jawaaba mucaaradka amase raadiya dhaliilahooda garbihiisa iyo madaxweynaha guuleystayba in aanay ku aargoosan mas-uuliyadda iyo masabka loo imaamaday oo ay isku wadaan dadka reer Soomaaliland sidoo kalena ilaaliya midnimada iyo isku soo dhawaanshaha shacab oo ah kan lagu guuleysanayo ee ay Soomaaliland ku sarreynayso ayaa noqonaysa caqabad kale oo hortaala taasi oo laga doonayo xalkeeda iyo sidii uu u aqbali lahaa hoggaamiyaha cusub ee ay Soomaaliland caleema saartay.